السلام عليكم دمان أصحابته قال روب كاسا كداعي ومالنا أحدا روب كساس وداء برقال كم waxaan joogaa meel minig suuna raacana ka cabiya meesha markasta roob kusaas وداء waa meel roob markasta oo rooban in rooba saawda ayaan ka arkaysaa xaqa roobka iga haya marka meesha aan joogaa meel caana laga cabo minig suuna caana la dhaado halkan caana ka cabiya oo waxaan maanta muuqaalka ka soo dhigi doona waxyaabaha Kigali aan laga ogolayn marka timaado halkan aan koobka caana ka cabay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحابتا ku xiran YouTube channel-kayga waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan kolba xilligeedin tahay maanta waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa waxyaabaha Rwanda aan laga ogolayn marka timaado Rwanda laguma ogola marka imanayso inaad la timaado plastic bags ama baco ama caagado laguma ogola su'aasha kale ee wadanka Rwanda laga soo weydiiyay waxa weeyaan qaxootiga qaybta qaxootiga oo ah qofku intuu Rwanda yimaado qaxooti ma isqori karaa qofku intuu Rwanda yimaado qaxooti isma qori karo oo lama ogola qofka qaxootiga waxa loo ogol yahay dadka Liibiya ay diyaarada Rwanda kaga soo qaada dadkaasi baa meesha qaxooti ku noqon kara laakiin qof kale oo intuu yimid isqoray ma noqon karo qaxooti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتا ku xiran YouTube channel-kayga halka waxaan idinku soo gudbinaynaa maanta muuqaal ku saabsan waxyaabaha Rwanda laga ogoliyay waxyaabaha laga ogolayn Rwanda lagama ogolo inaad la timaado bac ama plastic bags marka airport-ka ka soo degaso xitaa haday alaab kugu jirto halkaas lagaaga daadinaya ama gacmaha ku qaada alaabtaada lagu oranayaa taas waa waxyaabaha Rwanda laga ogolayn waxa kamida weeyaan waxyaabaha Rwanda aan laga ogolayn waxa kamida markaad wadada socoto oo kale ama aad wadada maraso oo kale wax muxuu ahaayay caagad ama qashina wadada kuma tuuri kartid sigaar wadada kuma cabi kartid meelaha aan loogu talagelin in aan la maro ma mari kartid oo waxa jira meelo la ogol yahay in la maro Rwanda waxaan la ogolayn sidoo kale inaad waqtiga ku eegyahay fiisaha waqti ka badan inaad joogtid haddii aad taad samayso waxa kugu dhacaya penalty ama waxa kugu dhacaya wax la yiraahdo ganaax marka waa lagu ganaaxaya marka hadaba su'aal baa si in badan la soo weydiiyay oo ka hadlaysa qaxootiga wadankan uu jira qaxooti laakiin la iskama qoro dadka Liibiya diyaarada laga soo qaada Rwanda Liibiya diyaarada kaga soo qaadata marka dadkaasi ayaa iyaga Rwanda la keenay iyagoo process-kooda la soo mariyay marka 6 bilood 5 bilood markay wadanka joogan ayaa la dhoofiyaa laakiin lama qoro qofka aad timaado leedahay waa la qorayaa waxba ku soo hungoobin lagu qori maayo la isma qoro oo qof sharcigiisu waxa la qoraa qof sharcigiisu yahay sharci la soo mariyay oo Liibiya laga soo qaaday marka taasi waa dad badan ayaa weydiiyay su'aasha qaxootiga marka su'aasha qaxootigana halkaas aan idinkaga jaahil saaraya oo qaxooti Rwanda la iskama qoro waka ta kale imaanshaha Rwanda waad iman kartaa dalxiis baad ku iman kartaa ganacsi baad ku iman kartaa visit baad ku iman kartaa oo qof baad soo booqan kartaa waxbarashaad ku iman kartaa Rwanda waa wadan obina oo ogol ina sharciga raacdo marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channel-kayga in su'aasha la soo weydiiyay inta badan waxa weeyaan halkeen ka la soo xidhiidhnaa iyaduna marka su'aasha waxaad iyadana ugu tagaysaa lambarkayga ayaa xaq hoose ku qoran igala soo xidhiidha waxaad Rwanda uga baahantiin waan idinka xogsiinayaa Rwanda waa wadan rooban xilliga rooban oo da'aya meel aad iyo aad joog fiican la weeyaan laakiin Rwanda waa wadan sharciga raaca oo sharci la'aan aan waxba la ogolaan marka waxaan idinka codsan lahaa in dadka iyagu jecel inay Rwanda yimaadaan waa inuu qofku baarboos u yimaado ama waxbarasho u yimaado ama fisid u yimaado ama dalxiis ama booqasho qof soo booqanaya qaraabo yihiin u yimaado waxbarashadeeduna aad bay u jaban tahay Rwanda oo waxbarashadeedu maaha qaali
aad bay u jaban tahay. markaa waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabta ku xidhan youtube channelka muuqaalka meel dheer noo gaadhsiiya. marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa su-aalahaad ruwaanda ka hayseen oo dhan ayaa laydinkaga jawaabayaa halkan. dadku inta badan waxay soo weydiiyaan ruwaanda ma ku yaalaan xawaalado waa ku yaalaan. marka xawaaladu way kala duwan yihiin. xawaalada dahabshiil, rimital way ku yaalaan xawaalado. marka waxaan idin leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. muuqaalkana meel dheer noo gaadhsiiya. soomaali way joogtaa, iminkay ku soo badanaysaa. qofkii jecel inuu ganacsi ka yimaado waddanka cashuurtiisa ayaa xoog u sarreysa. cashuurtiisa ka sarreysa cashuuraha waddamada kale. markaa waxaa ganacsi ka furan kara qof isagoo ganacsi hore kusoo jiray, khibrad u leh, ganacsiga yaqaana ayaa ganacsi ka furan kara. markaa waxaanu idin leenahay dhammaan asxaabta muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya, like, share and commentina noo siiya. halkan oo muuqaalku idinkaga imanaya iminka waxaanu joognaa maqaaxi soomaali leedahay ayaanu joognaa. marka ruwaanda waxbarashadu unbay ku fiican tahay, laakiin xagga ganacsiga waa saa uguma sii wanaagsana. marka ganacsigeedu ma sii fiicna oo ma hadda ganacsi aada hore uga faa'iidayso long termka. cashuurteeduna waa iska sarreysaa. marka wadamo ka fiican baa jira, tanzania oo kale way ka fiican tahay, wadamo ka fiican baa jira. marka qofku waxaan ku dhiirigelinaa inuu wadamadaa tago, wadamadaa soo eego, wadamadaa soo indheeyo. muuqaalkana like, share and comment meel dheer noo gaadhsiiya. waxaan idin leenahay la socod wanaagsan dhammaantiin.